qaar ka mid ah qurba joogta ka soo jeeda koonfurta dalka Soomaaliya deegaanada Jubaland oo la soo xidhiidhay telefishinka caalamiga ee Home Cable TV ayaa sheegay sida ay ugu kalsoon yihiin maamulka ka arrimiya koonfurta dalka Soomaaliya ee uu hogaamiyo Sheekh Madoobe kaasoo ay tilmaameen in hiiliyahooba ay la garab taagan yihiin isla markaana ay haatan qabanqaabadeeda wadaan sidii ay u sameyn lahaayeen kulan ballaaran oo ay isugu keenayaan dhammaanba bulshada ka soo jeeda deegaanada Jubaland waxaan marka hore u mahadcelinayaa telefishinka caalamiga ee Home Cable TV aad ayaa idin mahadcelinayaa wadkaadna siiseen ta kale haddii aan nahay anagoo qurba joogta reer Jubaland ee ku nool dalka Jarmalka waxaanu taageersanahay maamulka cusub ee ay sameysteen shacabka reer Jubaland iyo jaaliyadda reer Jubaland ee Germany waxa ay boqolkiiba boqol taageersan tahay iyada oo midaysan maamulka cusub iyo maamul goboleedka ay sameysteen shacabka reer Jubaland waxaana maalmahan soo socda aan qaban doonaa xaflad aan ku taageerayno maamulka cusub iyo maamul goboleedka ay sameysteen shacabka reer Jubaland kuna faraxsan maamulkaas sharafta badan ee halka ka dhashay kuna taageersanna aan jecelahay sida aan maaragtay u wada taageersanahay inay Soomaaliyana u wada taageerto halkaas oo aan u sii diyaar garoobayno xafladii ay isugu iman lahaayeen dhammaan jaaliyadda ka soo jeeda jaaliyadda qurba joogta ka soo jeeda gobolka Jubaland aad ugu faraxsan dimuqraadiyadda iyo horumarka ummadda Soomaaliyeed ay ku taamayso iyo hirgelinta federaalka oo la sameeyay dowlad goboleedka Jubaland in aanu qabanno xaflad lagu taageerayo maamulka Jubaland ee uu hogaaminayo Axmed Madoobe tan ayaa qayb ka noqonaysa sida bulshada ka soo jeeda koonfurta dalka Soomaaliya ee lagu magacaabo Jubaland State ay u muujinayaan sida ay u taageersan yihiin maamulka uu hogaamiyo Sheekh Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe Mustafa Xaaji Aadan Haruun wararka telefishinka caalamiga ee Home Cable TV Europa